مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان سلام بنشر وعمن يفوت على شحر يعرف بشحر الصيام سلام بنشر وعمن يفوت على شحر يعرف بشحر الصيام شهر رب الأولين يا رمضان شهر رب الآخرين يا رمضان شهر غفر الخطايا يا رمضان شهر خير الراحمين يا رمضان فيا راغبا فينا أنك جماعة بري أنك خارجين ودنا قال هذا شيء أي الله نوشة جنين مسلم أو صومالية لكن ما شاء جونو حجر 40 كيلومتر وابوقني إن أضيع دادي ساكو قياس الدوري اللي حدا جر أركاس ويا جماعة هالكيك تيم حقا يوضل كيوان كيمان محاولتي ما دين ضد كمسلمين هنا سووا زيارة بس عجيب وخرج كيان يقبل حيا بالمال والنفس وفيزا هو ضد كان لما هلا سيادكو هشين إلهي باب بحيا رزقك هدوي ما دالكن وادي من أما عزكو كالي ما دلكو كالي maxaa doonaysaa nimka jamaacadii miskiidkaas ay joogan inaan raacdaan doonayno taanu miskiid xaddi uma tagaawada xaddi maalmaha kalena salaadeedana ilaahay baa u guuli laakiin mar haddaad bari ma joogtaan waa xad aha waa niima guuli dalkii Soomaaliya warkiisa rabaayo Soomaaliya haya kaale Soomaaliya warkiisa waa lagu siinaa Soomaaliya islaamnimadan u socono u muuqatee afka Soomaaligu xiiseynaya hayna mari ashuu noo yimid maalintii dambe waan soo dhaweynay nasiib jamaacada waxa la socday oday markii ay istuhudeen dadka Soomaalidu markii ay istuhudaan mid qaraabadiisa isgarteen markaas warmarkii hebel adiga la oran jiray ha maxaad ka shaqeysay imika wadankan shaqo ayaa anaka noo dhiibanayay guri shaqo ma jirtee laakiin jaamacad baan dhigtay oo dalkii markii la joogay nin jaamiciyaad ahayde oo qoonta ku dhimanad biirsataa maxay tahay bali sheeg wuxuu xiriirka labada dawladood dariska ka dhaxayaan bartaa weey ilaaqa bayn ad-duwal markaas uu ku yiri xiriirka adiga ilaahay naga dhaxay ma barataa markaas uu dhimay salaadeedu waa galab marka xiriirka adiga ilaahay naga dhaxay ma barataa markaas uu dhimay professorada jaamacadda inii dhiga xiriirka adiga ilaahay naga dhaxay ma ka hadlaan iyagoo ma yaqaanaan markaas lagu waxba ma baran baa lagu yiri xadiiska maadan maqal nabigu leeyahay a'maaru ummati ma bayna 60 wa 70 imr al-ghalib ka ummadayda buu nabigu yiri waa 76 inta u dhaxaysa adiguna waxa leedahay dhowr iyo 60 jir baan ahay inteed si noolan doontaa buu ka yiri salaadaydina waxa leedahay waa galab xiriirka adiga ilaahay naga dhaxayna waa daciif kuwan wax ku dhigana waxa tiri xiriirka ma ba yaqaanaan sidee kula tahay buu ka yiri أو عقلك أجر رشدك أجر هذا الكثير والبسيط يا جماعة بوتشري لكن منكي حبيك عشاء بركوتو كذا قريج يسيبو تجي صلاة دي فجر يسقو علابتي وتو جماعة دوي مدي ويقول هذا الكاد يقول ترى هذا محلك سيحكر ويجي هذا الكاد يقول ترى هذا وأكجيب سكر ويجي داعية مركون نقول ضد وناكسن الراعو ومد خير ورجينا يو ومد وناكيك كفي كريو هذا الجيس إلهي وحوق لنا يا تأثير سامين بو هذا الكاغو يا لنا يا هذا سوء إصلاحا يا ومدن إصلاحك كسو قيب هذا نيسان قيل هذا عن قيل إنه كبت بعد إنه ينام دين تكوض الشقين ودن يود إن شاء الله وهذه لنا قدل بين دين تأبحنا وانبحنا دون بإلهي إذا صح منك الود بيتري يا ربي وحقرنا يا بيتري هذا هذا يقرر لنا قطه ودي جعلاته وحيقو أتكان ينولش أدبيدا ما بجران سرت نولش واتاس ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا قفك إلهي كبقى أمورتي سعود دنبا إلهي ليهي وحاكا ديغينا فضي نولش كوكو أتكان ميسو قفك استمانتا وريسو نولش فهم الله بكورن فقير كي يوتك نولش فهم الله تاجر كي يوتك نولش فهم الله مدح يوتك نولش فهم الله
milyoneerkii u tag noloshaa fahmi lahay kii miiga joogay noloshuu fahmi laayahay kii magaalo joogay noloshuu fahmi laayahay kii afrika joogay noloshuu fahmi laayahay kii qaaradda u tallaabay qaaradaha gaalada noloshuu fahmi laayahay kii dayaxa tagay noloshuu fahmi laayahay nin baa maalin dhaweyta qisa cajiiba ii sheegeen 2017kii wadanadan la isku yidhahdo G20 wadan ee adduunka ugu warshada badan maalqabeenadoodii baa shir wadanka Geneva leeyahay iskugu yimaadeen dhakhtarku ka aqoon badnaa caalamkana way ku casuumadeen shirkii waxay yiraahdeen raggani waa raggii adduunka ugu dhaqaalaha badnaa nin walba keligii buu diyaarada leeyahay rag waxa ku jira wadano dhan ka maal badan wadano dhan qaar baa 6 wadan ka maal badan 6 dawladood isku tagay buu qaar ka dhaqaale badan yihiin waxay leeyihiin laakiin raaxo ma hayno maxay yiraahdeen raaxo ma hayno dawooyin badan waad hesheen annaguna waxaan diyaar la nahay inaan nimaal gelino ee waxaad keentaan cimriga bini aadanka sidii loo biirin lahaa daawadeeda doondoonkeena bay yiraahdeen cimriga waxa raaxadii naga qaaday waa dhimanaysaa taasaan hor taagan gabowgii waa la tacaalaa bay yidhaahdeen oo dawooyin iyo isboor iyo waxbaan samaynaa bay yidhahdeen haye iyo cunto fiican iyo laakiin tan hor taaganeen habeenkii ka seexan laanahay waa mawdkii xal u keena ma keeni karaan hor ma keeni karaan ma keeni karaan ma keeni karaan sirta nolosha adduunka ninka helay maanta waa ninka ilaahay macrifadiisa helay sida rabbigaa kaa doonaya adigu yeel nolosha adduunyada ilaahay baa ku fudaydin ma fahmi waayaysid nolosha adduunyada markaas wallaahi nabigeenu sal alla alay wasalam meel yar buu inaga tusay meel yar xadiis fi saxiixayn meel yar fi sunan saxaabi baa nabiga u yimid oo yaa rasuul allah markaan ilaahay aan baryaayo salligaaga ducadayda markaan afar u qaybiyo qayb baan ka dhigay ka waran buu ka yidhi markaa buu nabigu ku yidhi waa khayr haddaad ka ziyaadisaase ka sii khayr badan bal xadiiska dhagaysta markaasuu saxaabiga yidhi saddex marka loo qaybiyo salligaaga qayb baa ka dhigi buu yidhi labana dee anna bashar baanoo muraadkaygan ilahay u sheegan markaa buu nabigu yidhi waa khayr fain zidta fahuwa khayrun laka haddaad biirisana kaga sii khayr badan markaasuu yidhi saddex markaan u qaybiyo laba qaybood salligaagaan ka dhigi midna anaa baahidayda ilaah u sheegan waa khayr buu nabigu ku yidhi haddaad ka ziyaadisaase kaaga khayr badan haddana wuxuu yidhi sidaas markaasuu saxaabigii yaabo wuxuu yidhi hadduu arrinku sidaaba yahayba ducadaydii dhannayd ba intuun halkaa iska dhigo ayaan salligaaga ku bilaabi salligaagana ku dhammayn markaa buu nabigu ku yidhi idan tukfaa hammuka wa yukfaru laka danbuka buu ka yidhi haddii markaad gacmaha ilaahay hor taagto ducadii dhannayd aad salligayga ku bilaabdo salligaygana aad ku gebagabaysidba waxalii wixii adduunyada hammi aad lahayd oo dhan waa laguu qabtay waad heshay dembigaagina waa la dhaafay buu rasuulku ka yidhi sirta noloshu ma tahay misama halkaas laakiin indhihii lagu arkayay allah ina siiyo indhihii khayrka lagu arkaayey ee qur-aanka lagu arkaayey ee salliga nebiga lagu arkaayey qiimihiisa ee ducooyinka nebigu na siiye lagu arkaayey indhahaas waa indhaha qalbiga allah inoo furo waxau nebigu ninkaa ugu jawaabay bal dhegayso haddii ducadaadii dhannayd aad salligayga ku soo koobtid adduunkan dusheeda wixii hammi humuum aad lahayd hammiga bini aadamka adduunka waa laba weeyaan mashkalad haysata uu xal u raadinaayo iyo xaajo uu leeyahay oo cid u qumisa uu doonayo labadaaba waad heshay buu rasuulku ka yidhi aakhirana ma taqaana qofka muslimka waxa haysta wuxuu ka aakhira markii la hor joojiyo ilaahay waxuu ka cabsi qabaa waa maxay war muxuu ka cabsi qabaa waa dembigina waa lagaa dhaafay buu rasuulku yidhi
وصلي نبينا عليه الصلاة والسلام أيو نبي نوغو شيغ سرت الدنيا نولشو إني هلكا كجرتو يا سرتي آخرة الدنيا نوحي همي الله هيدو دن همي قلنا والله ما دا دغيس ونيغو علينا ومشكلتكو هايستا اديغا oo xal aad u raadinaysid iyo xaaje aad leedahay oo cid ku qumis aad doonaysid ilaahay baa ku daboolay mashaakilkiina ilaahay baa ka faydi xaajadaadina ilaahay baa ku qumin aakhirada hamiga ugu weyn ee qofka muslimka hor yaala uu qof walba ka baqayna waa maxay waa dambigiina waa laga dhaafay rasuulku yiri waa salliga nabiga fanuksir nabigeena muhammad alayhi salatu wasalaam salligiisa badinayna salligiisu waa munaajaat culimada islaamka qaar waxay yiraahdaan ma dhikriga ilaahay la xusaaya fadli badan mise salliga nabiga alayhi salatu wasalaam qaadi ayaad rahimahullah fi kitab ash-shifa بتعريف حقوق المصطفى وحو كشيغي صلي على اسكو راعي فضل بدن yahay ما الدليل على ذلك با لغو يري waxay yiraahdeen culimadii fuqahada ahay ilaahay nuuraaniyada uu siiyay subhanallah marka tiraadid buu nabigu yiri geed baa jannada lagaaga beeraa alxamdulillah marka tiraadid geed baa jannada lagaaga beeraa la ilaaha illa allah marka tiraadid geed baa jannada lagaaga beeraa allahu akbar marka tiraadid geed baa jannada lagaaga beeraa walaakiin salliga nabiga u soo noqo man salla alayya salatan waahida صلى الله عليه بها 10 مرات نيك انيغا مر ايغو صليه بو نبي غوري الهي نحريسي درجه اي ويديا اسغنا 10 جير بو الهي ونحريستا جيد جنده لغاغا بيري iyo 10 jeer ilaahay ku naxariisto ka fadli badan lidalika nukthir salawat an-nabi alayhi salatu wassalam wa ina salliga nabigeena badina wa ina munajat saacadaha dambeyn ilaahay la munaajoonayno wa ina nabigeena ku sallina alayhi salatu wassalam wa ina wixii nabigeena ku weyna إنك وين نقول هذا صالحين تلا فدقوا هي صون كإن اللازمه صفات كاس قف هذو كده على علماء دوليين بإذن الله تعالى قلبي يسوع نوري ومجالسة الصالحين ذاتك وناك سنو الله فريس علماء الله فريس وحلقاتك كغيب قل وجماعة عدد إلهي درت وسعودي مالكوغ النفتو ذبحين دينتك وبحنايا أي الله فريسانيان مساجد بي فريسانيان مسجد بي جماعة كنتو كنيان مسجد بي أمضى أبو يريان مسجد بي كوع اعتكافيان أفضل بلو مركة جماعة خارجين تو أي بحان دعوة أو بحان مساجد صلى الله عمري صوبرانيان أمضى مسجد يكو صوحريان إيكي مسجد بي كو حرميان بحدا لبحايو مددها إيقيني مهمة الله بحاي هورتا إيق دات صالحين أدراعي صالحين لا نزكي على الله أحد لكن dad ku soo talagalay inay naftooda islaaxiyaan walaalahoodna ay soo baraarujiyaan masaajida mahjuurka ee maanta umadu ay ka hijrootay in masaajida ay camiraan wallahi jamaacada waxaad arkaysaa tuulooyinka markay ku baxaan masaajida qaar kood digada ariga iyaga ka xaar bari tuulo aan tagnay masaajidkii markaan tagnay imaamkii masjidka sida ilmaha yar marka la yiraahdo iskuulka dugsiga waa lagu fasaxay oo 7 cisho ciyalka la fasaxay marka la yiraahdo sidoo ilmuhu u farxo ama imtixaankii baad baastay marka la yiraahdo sidoo u farxo ayu markuu arkay ninkii sheekh uu farxay oo ka caafadhiistay waa tuulo yar markaas oo jamaacada shaah u soo kariyay biyo u keenay maalintan ka guureynay tuuladiina si la yiri ilmo yar la yiri hooyadaaba ka dhimatay buu ooyay waa ka tagay karweyn sheekh maxaa loo yeesa lilma ka daadanaysa wuxuu miskiinkeeni oo ii doonay buu yiri saddexda cishada la joogteen salaada jamci baad camirteen dadkii baad masjidka ku soo xidheen xalaqadii baad asaasteen taariku salaadii baad masjidka soo galoon anigu aan keeni kari waayay masaajidka inii oo doona buu yiri haddaan awood yeelan lahaa maanta halkaas aan nagu dhixrin lahaa buu yiri ya muslim jamaacada kharijiinta dacwada alxamdulillah inagu waad dhagaysataan baad u timaadeen laakiin culimada waxaan ku yiri warnimo yahow bariga hore Soomaalidu oran jirtay wadaad wacdiyay waxay sii baxayta wadaad tabliiq haduu masjidka wacdiyana waxa xigta ayaa ilaahay dartu u baxay taa waad ka naxaysaa baan u malayn ya bixitaankaasi aad baad uga naxaysaan iska dhaafna marka man yuwini man yansuruni hatta uballigha risalata rabbi wa lahu halka abu kaymid bixitaankan qofka laga dalbayo inuu qofku ilaahay diinkiisa u gargaaro ma wax mustaxdatho imika la keenay bal waa shay mansuus weeyaan
min bidaayati alamri buu nebigu ka bilaabay quraysh oo gaala ah oo mushrikiina buu nebigu intuu dul joogsado ku lahaa ayaa ii soo dhowaysanaya ayaa ii gargaaray oo gacan isiin risaalada rabbi ila soo saaray ummadda hangaarsiiyoon janno ugu ballan qaada 10 sannadood حج الجاهلية قريش مركي عربتو أي جاهلية حشك إيمان جرتي ابن عباس توبسنا ضد النبي عليه الصلاة والسلام حجيدا جاهلية دا من الصو حج دا صو دكتي أيو النبي قصد أودل وريق جريول هيا إي صو دوين هيا إي كالمين هيا إي غرغاري ودل جيسي جيسن ورسالة الرب إلى الصو سارة إلى فدين أو جنة وقو بلان قادا مركز قبائل كقاركود كو أورنجرين هاوي عشيرة هذه هالكي كاجوغان داد هرتود يكا يبينيه بورنجرين داد هرتود داد هرتي يكا بيبينيه مركا مالين تاسو نبي قومد كدل بدين تلو غرغار وكا قرآن كان إلهي نقول شيء النبي عيسى فلما أحس عيسى منهم الكف معيري قال من أنصاري إلى الله هذه النبي عيسى عليه السلام حواريين تي سقى الله سعوتي وكدل بي أي دين إلهي أوغرغاري هدو يكا كدل بيبالا يري أمة نبي محمد دين تينا كشقيسو ودين أوغرغارتنا إلهي ما كدل بي يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله مركز جماعة دا خارجين تا أفرد لو بحيان أفرتن بحيان مددها إيجيني مهمة دا بحيان إيك والله ثم والله نفتو دين إصلاحيان بحيان إني علماء دي علمي بتوجع الآدم بحيان إن صلاة أي سو حفظان بي وبحيان إن ولالكوغا مسلمين ضيعان قعنتا أي سو قبطان ومساجد سو قليان بي وبحيان وعان حسوستا دوري 10 سنة كهر جماعة مقالة كبحذي مقالة دي مركي كبحيان دادكي ويدقيستين وين ليابين وعيد هذا ور إنكو دادكي وناكسنا إيه مساجد عمر يباتهيني دادك حافظا دقان إيه صلاة آننتو كن بل مد قادوا جماعة دا أقيا إن أضيا يري أضي درس كيقا oo 7 jir ah oo waligii salaad aan soo galin oo khamrigana aan habeenii maalin u kala saarin ayaa ila darisay haduu igu kiin arkaano inila socdana dibba ay qabsane waa oday dib badane aqalkiisa sheedan iniga tilmaamiye hay soo sheegin aniga waaya wixii dhibaatay in soo gaadhana inka isgaarsiiyay marxaba albaabkii bay garaacay واشنتي قلب نمو سوى هرده كسو كعي قرده خمرغنا ميسكا ودو تالو اسلام ملء علم ملء وكلغي بنولي دوريه 7 جير صاروا برقداي ويكفر استن الباب كبركو كفري انا جماعه نهي مساجد كان كاسو بوقني واكو سو زيارني مزياره ها زياره وانا قناي وكادي يوري qolkiibu ku noqday lacag buu soo qaaday ziyaaradii wuxuu mooday qoladii tariiqada ee suufiyadu barigo reeraha waa ziyaaradii shaqabale keena orange imku iska dhamaataan malinba ana xaqiiqa Djibouti imku iska dhamaatay xaqiina mooyaan imka ziyarada waxa isku badishay ilaahay dartiisa qofka loo ziyaaranaya oo waxa badishay ilaahay dartiisa ku soo booqano ku soo ziyaaranay waxa diyana kuma sidno waxa diyana kuma kaama doonayne khayrka jamaacada ka yar dhageysan wada dhageysanay markaasuu yaabay wardad lacag diida markay lacag ma qaadano wali inta noolahay waa qof lacag diida way ku weey maxaa tihiin ma annako adeer lacag ma qaadanee laakiin waqtiga dadka ka qaadana waqtiga 20 milyan ma nasiin kartaa soo fariista lacag diida maana arkay buu la yaabay ku noqotay muqt khamrigan halkan ay taala jamaacadna halkan iska fariisteen indhaha ka qabsadeen xayraad annako jamaacadu waxaan martiya magaalada Hiblaayan ka imanay dadka muslimiintan ziyaaranaynay ka bukaan u ducaynaynay ka dhibaataysan baan ogaanaynay dadka waaweyna waan soo buuqanaynay dhalinyaradana masaajidkan ugu yeedhaynay halkii hadalka markay uu furfurmay wax lacagna ma qaadataan ma qaadano oo lacagta ayaa inaga bixiya bil maali wa nafs bil maali naftayadii maalkayga ku soo baxnay ilaahay markaa kala hadlan cadamadiisi aakhiradii noloshii dambe qabrigii qiyaamihii u fikray markaa هذا الكاد يقول لي ولقي ما مقلبوري ولقي هذا الكايله سو غلا ما مقلبوري maxaad iga rabtaan adari sheeg lacag wadi ugu diideen wax kala sheegta waxa ka rabnaa anagu laba qof aan nahay amiirkii iyo jamaacadii odayaashii miskiidkay joogaan
inaad jamaacad u tagto aad soo salaantid bas intaasaan kaa rabnaa ma intaa usuhaa waa niraaci dharkii buu soo xidhay dhaladii khamriga halkii buu kaga yimid quradii la socdo masaajidkii buu jamaacadda u soo raacay wuxuu yidhi salaad ma aqaano waxaa waxba male iska weysayso weyse ma aqaano kana ku ag fadhiisana siduu sameeyo samee salaad ma aqaano kana kugu ag tukane siduu isagu u sujuudo u sujuudo soo rukuucan u rukuuc halka intii uu sameeyay ayay linear iyo muus yar iyo shaah yar bay markiiba u dhigeen maqribkii baa lagu eedaamayba dadkii xaafaddu way daawanayaan odayga hebel baa maanta tabliiq miskiidka soo geliyeen war tabliiq ma soo gelin ilaahay baa soo geliyay yaa soo gashay la in yahdi allahu bika rajulan waahida khayrun laka min humri na'am ali nabigu markuu hadalka kulaha dagaal buu diray dagaal khaybar buu nabigu u diray inuu soo baabiyo yahuud laakiin nabigu ka daba hadlo wuxuu yiri ali ogow miya la dagaalamaa buu keenay lasneeda ay ka noqonayaan markaa buu nabigu ali dhageysa buu keenay mid iyaga kamidoo sababtaada ilaahay ku soo hadeeyo ayaa geelagiisa casas kaaga khayr badan maqsuudka qitaalku waa maxay hidaaya looga dan lahaa hadday dadku iyagoona lala dagaalamin ay diintii kaa dhagaysanayaan oo diintii kaa qaadanayaan dagaal meesha ma imanayo ogow dacwa muqaddam calaa kulli shay dacwaddaa ka horeysa wax walba jamaacadii waxay yidhahdeen war anna kuma soo geline ilaahay baa soo geliyey daaya salaadii maqrib buu la tukaday bayaankii buu la dhagaystay cishaa'igii buu la tukaday cishaa'igii intay soo kaxay bay masjidkii keenaan haddana salaadii fajar isagoo lugihiisa ku socda masjidka soo galay toddoba maalmood isagoo salaadii laazimay dambigii ku jirana ka dhex baxay tiisii baa timid oo ilaahay waa ka manna qaatay وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبين النار إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل الجنة فيدخلها وفي حديث النبي يقولها انت تاكين لك مركي النار توقعدو أيا إلهي جل وعلا قدرك هرقو قرنا أيا الله هرمرين دندج أعماش الجنة الله وعين تضوان مع الموضوع عبادة استي صدابا للرجل إلهي جنين وكقلي لأن خاتمات بإلهي وهاجي حسن الخاتمة وشيء غالي